بسم الله الرحمن الرحيم qodobka koowaad marka waxaan ka bilaabeynaa halkan waxaan ku baahnaanaynaa marka koowaad inaynu dhanka iyo internetka tagno oo in wifi gu ku diyaarsanaado oo waayo haddaad data isticmaalaysid inta badan datadu hore kaaga dhamaan kartaa marka wifi baan kula talinayna isticmaashid marka waxaan hadda doonanaynaa inaan array systemkii loo yaqaanay Linux gaar ahaan Ubuntu inaan la soo degno marka waxaan leenahay Ubuntu downloads kan tagina Ubuntu downloads marka tagno wuxuu kaaga baahnaanayaa sida download loo sameeyo inaad fahantid ayaa muhiim ah marka koobaad iska accept garee dhammaan information ka laga codsaday Debian waynagii ayaa la yiraahdaa laakiin waxaan ka sii dooranay inagu Ubuntu ayaa halkan inoo yaala Ubuntu marka waxa jiraya inaan information ka isla fahano marka koobaad Ubuntu waxa version kan hadda isticmaalayno waxa loo yaqaanaa version 22 decimal or 04.3 ayaa loo yaqaanaa waxa loo yaqaanaa waa long term support LTE support dheer ayaa waqti dheer la siiyay macnaheedu waxa weeye long term support waqtigan waxa la siiyay waqti loogu talagalay the next 5 years inuu noqdo very secure maintenance updates la sameeyo iyo guaranteed until April 2027 ayuu noqonayaa update marka waa ilaa waqtiga oo isticmaali kartaa macnaheedu weeyaan yani waxa laga wadaa Linux isagu sida security-ga antivirus iyo xal loogu baahdo operating system-yada kale ee maxaa loo yaqaanaa sida Windows-ka kale isaga looma baahanayo isaga waxaan loogu baahanaynin isagu waxa weeyaan uu wataa security system-kiisa marka wuxuu kaaga baahnaanayaa marka koowaad inaad lagu recommend gareynayo inaad computer-kaagu u noqdo dual core processor 2GB iyo wax ka badan tusaale ahaan for memory-giisu inuu yahay 4G sidoo kale waxa laga rabaa 4GB aan iraahdo disk space inuu hard disk-gaaga ka banaan tahay gaar ahaan qaybta sida 25GB inay ka banaan tahay oo area-da laga isticmaali doono space-ka adiga uu kaaga baahan yahay array system-ka weeyaan wuxuu kaaga baahan yahay internet access is helpful inaad internet isticmaashid waa muhiim marka waan ku shubayno oo arki doonaa internetka ayuu updates uga baahanaya wuxuu kaaga baahanaya DVD ama USB markaad install gareynaysid waa marka computer caadi aan isticmaalayno laakiin inagu virtual baan isticmaali doonaa hadda waqtiga uma baahan doono markaas marka halkeen kala degayaa halka waad kala degi kartaa meel kale waad kala degi kartaa halkaan ka dejiyo marka first markaan click siiyo ee idhaahdo download thank you for your downloading Ubuntu desktop ayuu sheegay waad ku mahadsantahay halkan u imanaya markaas marka downloadkii waa halkan ay socda data downloadkiisu waxay qaadan kartaa 25 23 20 minutes meelahaasi it depends on your Wi-Fi speed and there is a 4.7 GB datadiisuna 4.7 GB weeyaan hadda markay download garaysato ka bacdi ayaan isku soo laabanaynaa oo inoo bilaabmaya installation-kii